xanuunka faafay ee covid-19 wejigiisa saddexaad ayaa baryihii ugu dambeeyey kusoo badanayay deegaanada somalilan gaar ahaana magaalada hargeysa haddaba siyaasi cabdiqaadir cali obsiya oo si gaara ugu waramay telefishinka gobonimo ayaa ka diiriyey xaaladda caafimaad ee ay ku sugan yihiin dadka la nool xanuunkaasi waxaana uu xukuumadda somalilan gaar ahaana wasaaradda caafimaadka ugu baaqay sidii loo kala fogeyn lahaa dadka uu cudurkaasi asiibay iyo kuwa kale ee ku sugan cusbitaalka guud ee hargeysa isagoo shacabkana ugu baaqay in ay feejignaadaan islamaraantaasina ay qaataan talooyinka caafimaad ee la siiyo runtii horta xanuunkan waxa weeyaan imtixaanaadka ilaahay subxana wa tacala uu keenay buu ka mid yahay dowladda ama wasaaradda caafimaadka runtii intii itaalkeeda waa dadaalaysaa laakiin faraska usha waxaa loogu dhuftaa ha ka sii kordhiyo socodka waxaan leenahay in aad ka kordhisaan oo masiiba cusbitaalkii weynaa ee dadkan layswada barbar dhigaayo in marka runtii dee meelo gaar dadka lakala durdurkiyo cusbitaalla wixii itaalkeena ayna awood heli karayna in la kordhiyo in yani dadaal dheeraada la sameeyey ayaan soo jeedinaya wasaaradda caafimaadka xukuumadda baa soo jeedinaya shacabkana waxaan leeyahay war waa ogtihiin caalamka dee waxa socda innagana waa arkaysaan iclaanka in la sameynayo hadday culimo tahay hadday wasaaradda caafimaadka tahay iyo hadday cid kastaba tahay waxaan leeyahay horta tallaalka la qaato talabaad wixii rabbi kuu qoray hindida waxa tiraahdaa futar kudaa qawaasnahi dhagaxa ilaahaysan qadh ma lahee wixii rabbi kuu qoray ku seegi maayaane wixii rabbi kuu qoray ku seegi maayaane hala taxadiro baan leeyahay hala yar taxadiro oo yacnii intii la dadaali karo ha la dadaalo oo maaragtay ilaahay subxaana wa tacaala adkaaru subaax walmasaana hala la yimaado tallaalkana ha la qaato wixii intii itaalkeena aynu dadaali karna waxa leeyay shacab weynaha ha la dadaalo hala kala durdurko hala kala fogaado intaasaan insha allahu tacaala soo jeedinaya wejigan saddexaad ee xanuunka covid-19 ayaa waxa uu kusoo beegmayay iyadoo maalmihii ugu dambeysay uu jiro hoos udhac baahsan oo ka muuqda wasaaradda caafimaadka mana jiraan inta badan wacdigelinno ku saabsan xanuunka covid-19 iyadoo baryihii ugu dambeeyeyna aanay muuqan sidii maalinlaha wasaaradda caafimaadka hore ay ugu bixin jirtay hadba halka u maraya xanuunkaasi